داوده كسر وشانل كيني سبورتيكا فلن سياد وهشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سياد ونقطه خفك وقوه رأيهرا مغالدين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالين وعن أورك صاحب يال ملك سدوني دك شو كتار كسر وهذا مانتا يورك هو وين عياره يشل كنا وحن سوق هذا دونا مانتا أخبارات كودن بيع عياره يوروب ليغا أو كودن بين تيسنا جاري وريغا إسرائيل صدّن إلا بذا كوحد مانشستر يونايتد يكحد أرسنال أو صوب حي لكن وحن ويجد دونا إلا هذا لبذا كوحد كوحه وقطر تبذا أي كأدي كران وريغا كان waliba waxaan weeyay doona warkii ugu dambeeyay ciyaaraha Manchester United oo ku dhawayn la walto ciyaartooga Sancho waliba waxaan weeyay doona ciyaartooga kooxda Chelsea ku dhaw in iyo ay la wareegto ama ciyaartooga ku dhawayn Chelsea soo qaliibsu ciyaartooga ka qaadato in aan maanta weeyay doono wiilkii Liverpool ay la wareegtay ku dhawdahay in la wareegtay ee Japaneska aha oo aan isagu faafaynkaaga haya maanta iyo waliba war kale oo ciyaareed oo ciyaaraha ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa oo ciyaari xalay kuwa la ciyaari doono rekordii taariikhii kala iibsigi iyo warbixin kale oo muhiim ah warada saaxib jeel ku cusbaa noos subscribe garee si aad weesh waqti kasta iyo saacad kasta macluumaad kugu dambeeyay ciyaaraha soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qayb qaadanaya Kamil Forex oo idin sameeyay maalgashi billaa sadex billaa sanle waxaan ka wixii kareysan telefoonada shirkadda ka muuqda way yahay bal maalin wanaagsan baan dilay saaxibay meel kasta dunida ka joogtaan xalay waa la Europe League inayo qamis leedii baa ciyaaray haddii jabliyo kubla soo gudbay khamiis leedu ah suwaree gasoodan labada kooxood bay u soo gudbeen oo xalay Arsenal baan arkayo laba gool iyo laba gool gashay Arsenal waqti hore ugu dambeeyay xataa inay goolkooda ilaashato oo kulan kasta waxaba loo qoray in gool iyagoo laga dhaliyay baxaan Lacazette iyo Bukayo Saka ayaa mar dambe ka dab imaaday laba gool oo Arsenal laga horbaray ciddu baryahan comeback bay wadaayo ciddu comeback bay hayaan baryahan oo ciyaaro badan bay soo laabash sameynayaan tii ugu dambeysay West Ham markii gool lagu bilaabay saddex maalin dhaweyd ay gool saddex gaarsiiyeen haddana waa kano Arsenal guuleysta xalay bareejo bay galeen iyagoo laba gool looga hormaray qaybta hore ciyaarta waliba qaybta koowaad oo gool laga dhaliyay qaybta labaad oo goolka laga dhaliyay bay Arsenal daqiiqada 79aad Zidane koowaad laba gool keeneen oo Lacazette ayaa midka hore keenay Bukayo Saka ayaana midka labaad keenay garis waxay gashay laba gool iyo laba gool waana soo baxeen silamida kooxda kubadda cagta ee United ayaa xalay Alkmaar garaacday waana Manchester ku dhameystay booska koowaad iyagoo ka fogaanay inay ku beegmaan kooxaha jamliga ka soo baxay sida Ajax Liverpool Ajax Rade iyo Inter Milan iyo sidoo kale niman kale yiraahdo Salzburg oo Liverpool isku group ay ahaayeen yaa kuwa ka way kooda fogaadeen inay ku beegmaan maadaama xalay 4 gool ay ku badiyeen United xalay waxa laga yaabay Mason Greenwood oo laba gool dhaliyay yaan oo mar dambe yaani markii ugu horeysay waqti dheer kadib gool dhaliyay iyo waliba ninka lagu magacaabo Juan Mata iyo yaan iyo laba gool oo dhaliyay ninka yiraahdo Greenwood marka sida ayaa lagu soo kala gudbay wareega 32 ciyaaraha Europe League goolhayaha Manchester United ayaa nin aad u qatar badan ah waa ninka yiraahdo Romero kulmadan Europe League asaga ayaa ciyaar loogu ciyaamada maadaama kulmada Premier League la safo ninka yiraahdo Master Safe Digay asaga kulmadan buu ciyaar waa rutin aad u qatar badan Argentinian ku kanu waxa uu ku fiican yahay rekordka clean sheetka ama inaan gool laga dhin ciyaar uu ciyaarayo konton ciyaarood buu u ciyaaray Manchester United waxana uu shabaq islaashay 32 kulan waa aad u qatar badan kali 4 gool bisba laga dhaliyay marka 32 clean sheet buu sameystay oo shabaq isoo gool laga dhalin konton koor konta kulan uu ciyaaray marka aad baa loo amaanayaa goolhayaha Rio Devils waxa si xalay laga yaabay labada kooxood ee Manchester United iyo ninka la yiraahdo Wolves waxa xalay ay 4 gool ku dhaliyeen min 12 daqiiqo bay 4 gool ku dhaliyeen ma hanan ku leeyahay 12 daqiiqo ugu horeeyay 4 gool dhaliyeen maaha laakiin ciyaarta dhexe ba 12 daqiiqo waxay ku heleen 4 gool bay ku dhaliyeen oo Wolves xalay Jota ayaa 3 gool dhaliyo markuu isagu bedel ku soo galay buu 3 gool dhaliyay 4 gool 3 ka mid isaga baa dhaliyo Manchesterna 4 gool bay ku dhaliyeen 12 daqiiqo kuwana Wolves nunu wato 12 daqiiqo ay ku dhaliyeen 4 gool waliba Diego Jota waxa ay ku qaadatay hadirkiisii xalay in uu ku dhaliyo 12 daqiiqo waa hadrigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee laga dhaliyay Europe League tan iyo September 2024 marka oo Kaludi Kasuru oo hadrig 10 daqiiqo ku dhaliyay iyo Kotri lix ilbiriqsi markii uu ka hor yimaaday kooxda Alborg marka ninkaaba ugu hadrig dhaqsi badnaa Europe League laakiin xaalay ninkaanba yacni dhaqsi hadrig ugu dhaliyay Europe League marka waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa hadrig kaga dhaliyay Europe League weeyaan tan iyo 2024 12 daqiiqo ku qaadatay waliba Diego Jota waa ciyaartoygii ugu horeeyay ee hadrig dhaliya markuu bedel ku soo gala ciyaar ka tirsan Europe League tan iyo Steven Gerrard oo sidan sameeyay ciyaar Liverpool ay la ciyaareysay kooxda Napoli November 2019 markaas uu Gerrard soo galay hadda isagoo bedel ku yimaadina hadrig dhaliya xalna Jota isagoo bedel ku soo galay buu hadrigiisa ku turtay
وانا هدرجيسي وجو هوري ايه وترتا يوروب كارلنا يو نينكا ليرادو جوتا هوري ايو برمليكو هدرجو سولي وانا كوشيغيا ان هدرجان اوها هدرجي وجو هوري تاريخ ذا مددر كدب اي ولفيس كارلانا مع يرتو ولفيس كاترسون كارل يو ترتا كيوروب تن يو مدو افرتن استيت سرا وحوجودن بيسي ان كايو كاترسون وهدرج لاليا تضبات نيكودي ماسون غرينوود باي سكون حالي نقضي دايركي ويرا لبا غول كدليا ترتن يوروب اسقو عياريا مانشستر استاد و خجرا 18 سنه 72 مالمود marka greenwood wuxuu noqday daayirki ugu yaraa manchester laba gool ugu dhaliya tartanka europe ayuu noqday waliba ashliyan ayaa xali marada cishta ugu dambeeyay ka koonkiisa goolasha furtayo yaan wuxuu xali goolki ugu horeeyay europe ka dhalinayo ama tartan europe goolki ugu horeeyay ka dhalinay buu waha tan iyo february 2022 marka oo ajax uu ka dhaliya gool 2022 ugu dambeeyay ninkan uu tartan europe gool ka dhaliya marka nimankaru xali manchester iyo arsenal labaduba way badiyay laakiin waxa yaab leh bukayo saka oo nin qatar badana oo nin yaro iska yaro bactiyo wax ilma ah ayaa hadana aad u qatar badan bukayo saka 6 gool ayuu arsenal siiyay ciyaaradkan tartamada oo dhan يا لح جول أيو أرسنال كعوية تاس أو كبدن عيارتو كستو أرسنال منو نكو هو عوينتو بدن أرسنال الأولى هي هو بوكايا ساكا بل كور مال بوكايا ساكا هو عوين بدن هي ما أرسنال ضد نول باجوك إلهي أمركي ضد نول جمع هاي ماشاء يا ما بوكايا هي ساكي هي أني يجرني أرسنال مالي صوب بوكايا ساكيني سائل ما لو رجيسا بوكايا ساكي هي أيها بأهنيك أرسنال هو عوين بدن marka waxa uu leeyahay lix caawin ayuu sameeyay Arsenal inta uu ciyaaray lix gool buu caawiyay ka caawiyay Arsenal tartamada dhan waa ninku ugu caawinta badan baa lagu leeyahay ninkan dhanka kale ana ogow Rangers ayaa u soo baxday xalay Europe League ah oo uu soo saaray ninkii Steven Gerrard ahaa Gerrard halka kuwa uu wadaayo Gerrard waa nin aad u qatar badan Allah muxuu nin weeyahay aramu karo Liverpool markuu kulub ka tagay maadaaba Gerrard waa mustaqbal weyn oo hadda Rangers buu hayaa kooxaha badan ba Ingiriiska waa soo dalbaray muddooyinkan uu diiday hadaba Rangers ayaa u soo gudubtay ama ka soo gudubtay ciyaaraha gruubyada tartan Europe ah markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2006 ugu dambeeyay tartan Europe ha noqdo ama Europe League ha noqdo ama Champions League ha noqdo tartan kasto Europe aanu dhicin in gruubyada ka soo baxaan tan 2006 laakiin ugu dambeeyay Master Gerrard ayaa kooxda tababar u noqday soona saaray wariin ogow waa markii ugu horeysay tan iyo 2008 todoba koox oo Ingiriis ay u soo baxaan knockout stage ka tartan Europe ah bal fiiri sanadkan todoba koox oo England ayaa u soo baxay knockout stage ka tartamada Europe waa Chelsea, Liverpool, City, Tottenham, Arsenal, United iyo Wolves marka waxay noqotay baa lagu leeyahay taariikh cusub markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2008 in todoba kooxood oo Ingiriis ay u soo baxaan wareega xiga ee knockout stage ka ama noqdo Champions League iyo Europa League marka la isku daro todoba kooxba hadda ka socda Ingiriiska wariyaha bariga ingiriiska waa xoogaystay balfiiri sanadkii hore xataa iyaga baa tartamada dhan final ka wada tagay nimay ingiriisku waa xoog buu yeeshay bariyahan kolba isbain iyo talyaani iyo jarmal way ka dhamaaneysaa muddooyinkan oo armayba ingiriisku wax dhan wada wareegtaanba xaalayda waa kaayo kii ugu yaraa manchester ayaa gool dhaliyay kii ugu daaweynaana gool buu dhaliyay waayaan daaweyni waa gool dhaliyay iyo kii ugu yaraaba greenwood yaayaan waa xayiin yarka iyo weynka wayaan qaaru wayaa mugtayaan waa nin daaweyne marka xaalay ciyaarihii qamisleedu sidaa baa loo soo dhabaadeen goor dhow arrimaha isku aadka ayaan ka sheekayn doonaa ee ku aadan tartanka Europe League balse maanta wararka ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Guardiola waa loogaaday ninkan Man City waa ka socdaa reer Man City waxaan idin sheegaa ninkan Guardiola idin marabiyo ninkan waa socdaa ninkan waligiisba 4 sano ka badan koox ma joogin ha hadii ay nolol jirto hadii ay Man City nolol u jirto Guardiola kadib waynu arki doonaa kolay Man City way nolayd bay Guardiola ka hor Pellegrini baa yimaaday Premier League buu qaaday Mancini baa yimaaday Premier League buu qaaday ya marka City kolba hadii ay sii socon doonto hadii leedahay Guardiola nolosheena ku xirina way warki doona ninkan Guardiola nus sanadkan qoreen waan dareemay ninkan markuu socdo adduunka dhaw haligaya ya kolba waxa si kooxda ay si kooxda u sii burisuu doonayaa ninkan ma sanadkan wareeray ma ninka kooxda 4-10 dhibcood laga soo sara mar sababay ma ninka soo taabashay sa waayay sanadkan ee ciyaartoygiisa adkaysa kari waayay isagoo difaacyo luminaya difaacyo aan soo gadan macnuhu ninkan waa socoyaa macnaha meesha inuu waa lagu rabaa kadibna ka tagu doonayaa si uu Sheikh Mansour dhin uu ila joog City oo ila joog Guardiola inuu dhihinba marka warka ugu dambeeyay waxay maanta leeyeen Guardiola waxa loo ogaaday inuu Man City ka tagay markuu xilciyareedkan dhamaado warka ugu dambeeyay ka soo baxay galan waxay sheegayaan beeb uu baxayaa oo Man City uu saga tagayaa markuu xilciyareedkan dhamaado inkastoo Man City ay jeceshay Guardiola la joogaa uu leeyahay haddana Man City waxay aad ula dhacsataa uu leeyahay bedelkiisina ka dhigaan Mauricio Pochettino marka beeb Guardiola shiskiisu Man City wuxuu dhacayaa 2012 ta ku dhacayaa
سند كان وحال لو أركا إنو يهكي وقدن بيهي إيبا بقواردلو من ستة لسي جوغو لكن مدح السيتي وحي انتي كران كود اسكود دي دوراني كو خانعيان بان لي لكن مبادنان كان نو سي جوغي دونا بل سيبو جستينو أيان نقونا يلولا يهي توبرا حيقا إيما السيتي كو بدل ليسو بيه قوارديولا وقدن بيتي قوارديولا سيدي عادو وهيد أفر سنة كدب كوهوا كتجي جري هادنا وحوا كتجي كلام من سيتيو بعدما أفر سنو صوبه بالبرشلون أفر سنة كدي بايرن ميونخ كون أفر تود وده ماي كدي منو كسي سعنا يا وعي حلي وحوا كؤذا يا بحتاجي سو كؤذا يا حلي سنة كذا ببرشلون قرشيني سو أنت في الفرد أي عيريسو ها أيو كسو كؤذا يا قرشيسا وحوا بقى سر السر ما قانو منو منكم ببرشلون لقوا عيا بلو ببرشلون حل عد في الفرد العيارات كم كده ما يستو تو برعس ببرشلون لندن تا أم رونالدو كوم بونو قد دونا أم جوارديلو ولو بلو من حوينها كحذا برشلون يا سهل لحوي مركز الباب كبرشلون وفرني هبب جوارديلو مركز نيكام بحتان كيسا كوا تو براد سكودو وحباي زرار راد زرار يا أبو بريك وبرشاو سعدابا وحيا ما كلهم يسنوا عيارة وحا كميدا مانجستر يونايتد أيا آد وقو هوري سالو لاي هاي لو ريقيد دا عيار توغا سانشو إياق أيا هوغان كو هايو ترتن كان إني كو قولي ستاي وبادان تالو لاي هايو سانشو وانين أي وادر هادين أيا كو حاها ليفربول مانجستر يو هارو وقو عياري جري إيا كو وكالو بادان أيا رادين يالو لاي سانشو لكن وركو قد موحي لين مانجستر أيا آد وقو كالسون بالو لاي هاي in ay ciyaartu iyagu la wareegayaan oo shisay la gaarayaan xitaa Chelsea ayaa ninkan doonayso laakiin Manchester ay wararku maanta leeyeen iyaga ayaa u horeeya tartankan oo ku cadcad in la wareegi karaan ninka Sancho dhan kalena xali aad buu amaanay tobaraha Ole Gunnar Solskjaer raacibkiisa lagu magacaabo Greenwood wuxuu leeyahay Greenwood yaa waa mid kamid ku ugu fiicnaan arkayo waxa uu leeyahay Greenwood waa sida Wayne Rooney oo kale Wayne Rooney waa la soo ciyaar u leeyahay qaabka Wayne Rooney oo kale oo goolash u dhameystiray jiray uu kan u dhameystiray uu leeyahay Mason wuxuu xalay helay amaan weyn oo tobariis wuxuu yiri sida Wayne Rooney oo kale wayaanba Wayne Rooney waa ninka ugu goolash badan Manchester United waa sida Wayne Rooney oo kale uu leeyahay dhameystir goolash ninkan aad baa lagu amaanaa waa wiil aad u qatar badan ninkan dhameystir goolash uu kaga fiican yahay xitaa mid Rashford la yiraahdo waxa kale ugu misan ciyaaraha maanta hadaba hadii aan Champions League wax badan ka hadalnay bal markaan aan qamista ciyaamadeedii siino Europa League squadkiisa waa la sameyn doona isniinta ayaa isoo la sameyn doona hadaba kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad kadib yaa kooxaha Ingiriiska ay ku beegmi karaan kooxaha Ingiriiska oo yaa lagu beegi karaa maalinta squadka Champions League la sameeyay isniinta ayaa isagu la sameeyay squadka kan ee Europa League Ajax, Benfica, Celtic, Espanyol, Inter Milan, Salzburg, Sevilla, Basel, Arsenal, Malmo, Porto, Roma, Braga, United, Chen iyo kuwa kale waxay ku jiraan booska koowaad labaadna waxaa ku jira kooxo kale oo inay ka mid yihiin Rangers iyo Mönchengladbach iyo Wolfsburg iyo meelo kuwa kaalinta koowaad ku soo baxa ayaa ku dhacaya kuwa kaalinta labaad hadaba lugta koowaad ee ciyaaraha Europa League waxaa la ciyaari doonaa 20ka February halka sidoo kale inuu la ciyaari doono kadib ka kalena waxa uu la ciyaarayaa 27 February okay ba Manchester United iyo ku beegmi kartaa waxa ku beegmi kartaa Abiol Bayer Leverkusen Olympiacos Shakhtar Sporting Getafe Frankfurt Copenhagen Wolves Logrets iyo waliba Rangers oo lagu dareemaan qalad baax laakiin hadii ay mid hadii yani loo ciyaamada kooxdan oo yani koox yar lagu aadiyo Copenhagen baa lagu aadin karaa hadii loo ciyaamada Manchester Copenhagen baa lagu aadinaya hadii loo xafiyoyaan hadii balaay loo dhiibana kuwa Manchester qalad baax ayaa loo dhiibayaayo koox Jarmal ah Arsenal kale waxay ku beegmi kartaa kooxaha Abiol, Leverkusen, Olympiacos, Shakhtar, Sporting, Getafe, Copenhagen, Wolves, Logrets, El Kamar, Rangers iyo kuwa kale. Laakiin hadii loo ciyaamado Copenhagen bay ku beegmi karaan. Laakiin hadii lagu adkeeyo Mönchengladbach ayay ku beegmayaan. Oo sidoo kalena waxa Wolves iyana hadii loo ciyaamado maalmaha lagu aadi karaa laakiin hadii lagu adkeeyo Wolves waxa lagu aadi karaa kooxda Inter Milan ee wato Antonio Conte. Rangers oo kale hadii lagu adkeeyo Steven Gerrard kooxdiisa Manchester United baa lagu aadi karaa hadii loo ciyaamadana maalmaha lagu aadi karaa. waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyo maanta iyo ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United wali iyaga ayaa u horeeya lagu leeyahay la wareegida ciyaartooga Erling Braut Haaland maadaama ay aad isugu fiican yihiin Ole Gunnar Solskjaer tababarihiisa Moldina ku soo waxa yaa Haaland waxay warar ku leeyihiin Manchester United baa wali qarka u saarnay la wareegto intaan la gaarin bisha January ee soo aadan sanadka cusub Manchester waxay warar ku maanta leeyihiin iyaga ayaa waqti hore war ku soo baxay cadeynayaan iyagu cadcadeen la wareegida Haaland xilli warar ku ay leeyihiin Haaland iyo wakiilkiisa toddobaadkan waxay booqdeen garoomada kooxda Leipzig iyo kooxda Borussia Dortmund waa sababta keenta ciyaartoygu wararkii ugu dambeeyay looga shakiyo ciyaartoygu inuu Jarmalku aado shakiga keen waxay ka dambeeyay markii ciyaartoygu u booqday garoomada Leipzig iyo Borussia Dortmund ay booqday taas waxay keentay arbab ciyaartoygu meelahaas uu aaday baa la sirri laakiin wali Manchester United kamaan hore baa lagu leeyay tartankiisoo waxay doonaysaa dagaalkan mar dambe in iyagu ku guuleystaan bay doonayaan walow ciyaartoygu u booqanaya garoomada qaar kii Arsenal xitaa booqday Leipzig u booqday hadda Dortmund u booqday laakiin Manchester wali kalsooni bay ku qabaan baa lagu leeyay la wareegida Haaland oo nin aad u qatar badan ah aad buu amaanay xalay tababaraha lagu magacaabo Nuno ciyaartooga Nuno Espirito wuxuu aad u amaanay Diego Jota waxa uu leeyahay midan oo kale markasta ayuu sameeyaa Jota ayaa noqday konton soro
كدب عيارتوغي وغوري يورب ترتك يورب وغول هادريك وغول لليا وولفيز وار ايا شيغيا كارلو انجلوتي نوصو دولي لندن افرا تكسع سوء الدانين ولا فريسدونا كوح ده ايفرتون حيلي ارسنال اللي حيرين ايو هادا نينكو حو كدو يا ايفرتون بالولاي مكتا ارسنال شاقمارا بتمعنا مكتا ارسنال الدوك وحو اي وغول مانا يا اما لاعب كاستو دلبت وحا الله وقادنا انتي ميلا تكتاغيهن اربنا اسكير هذا منا حجيا وركوذ ورهدو وحا كبح سدي مورينيو سدو كالي بوجتينا كبح سنية هدنا انجلوتي وكبح سنية قورمي روا مركة توبروين ارسيني سيور سنة توال روا وحا الروا توبر جبين لوديبو او يعني وحو غاير العقل سيو توبر نينكس دكس ما دحل اسكي عليكرا ان لوديو مال روا كوحدان الا هدي لك ان توبر ما دحل اسكي عليكرا مورينيو قال هدي لك ان وحو ليه ورماشان ياتك اي هدي كالنيا ونوك الوضو دحيا لكو وحي كيسانين توبر ايقو يحوكو هيسانين بي كيسانين مدحل ارسنال وكاد وحلو لي افرا 9 كدب انجلوت وحو سو دوليا لندن ايفرتون بونو لو فريستانيا ود هادل لغليا سوو نوقدو توبرود خيغا ماركا ارسنال وحو بدن تحتا ماركا لهدن لوو غراعو توبره كلا او وين شقا مرت نمن شقا ود ربا اقادنيا waxay wax kale ugu misan ciyaar waxa kamida Chelsea ayaa la wareegtay ama heshiis la gaartay wiilkooda lagu magacaabo Timori ninkaanu waxa loo doorsanay sanadkan waxa loo doortay difaaca dhexe ee kooxda ayaa loo doortay qab ciyaaradkiisa fiican wuxuu ku muteystay in 6 sano qalin ku dogo Timori waxa uu sii ahanaya ciyaartoy kooxda kubada cagta ee Chelsea wiilkii Liverpool ay xalay qarka u saarnayd wali sidii bay qarka ugu saarantay Liverpool waxay عدها ليفول إن ساعدها سوء أدن أنت نص استنتك عصب عام ولا لما ليفول ويل كان هجيس كيس ويح حقيقي جنيا وأنا ويل كرير جبان تكومو من أمينو ولن أدو حرفة بدن أو عجيبة وحلو لي هي إما شاه نكان ليفول وحي كعاوني سا إن ويركودو يحوجيان وليبا ليفول وحلونا أي ويكحو ميت سندي لصدا في لقو إيدين جري ليفول مر مقب تكوبت خابية إن دير له كوبده عاوين كرا قد كان حليف بول إن بدن بدن كود أحمى عاويان لكن إنك هدا إيمانا يا وانج كتورة وحوك عيارك على لمبر تمنك سدوا كلا عاويه ويرك ويان وحتى أود ولا يهنو بحيو لبدا جرب ويرك جارهن كبدح كبدح إنه أود يقول لي هيو مركا ويل كان لمبر بوس كلا لمبر تمن وكع عيارك را وريان قديش سكع عيارك را جرب وكع عيارك را وان أذون دير وحدي ويب هذا ليف بول قاب عيار سدام بيكون عيارك رتايو من فرميو ويرك الله قطوريو ماني ماني أمينو يصلح ولا قدم بيسينيو الله محمي حشكو حكسو بعيسى وكده وحنا كده بيدونا فبي هندرسون إلا دفاع مركا نين كان مينو مينو أح ولي وحي يكون ليف بول خارك وصارنا تاني لو ركتو ولي وكوح دي سوي عديسي ليف بول عيار توقي وضح الله بلاوضي مركا كانوا مينو مينو ولي فربولو إسكالاف مينو بعد ديبا كوح دي عديسي إن وضح دي حاجود الله بلاو بنيكو واركان واح هذي حتى ويلك المي لسبك المي وعياري كوح دان سلبرك وابا لو كالا غيب سنة يابا حتى كي كالا حتى قرو مادة دورت مودي وثو بوغضي إيا لسبك بوغضي هالان مركا كوح دان والا كالا غروب سنة يابا أركي فنداجري دير ما لسوغاتو أردت كوح مرر هرقا سالسوغاتي يا هرقا ويان إن دير كالويان مينو مينو وانين لاعبة أو كعيار يو قرب كوير كعيار لكن نكي فانداجو حتى ماشي ولا كلا جروب سنو يا معناه هلا حتى ولا قادر ربا مينو مينو هذا ليفل باق هذا نيسا ورينو نكي فانداجري ذي هلا صوغبته ما قاعد يسوي نكي فانداجري ذي وياني نكي فانداجري ذي ها انتو ببلو كسي كنا ليا قولك واني كلا اللاعب نكك waxa kale oo miisan inuu ciyaaraha iyo maanta Ashley Cole wuxuu ugu baaqay Chelsea in ay bisha January la soo degdegaan saxiixa ciyaartoga Bill Chilwell oo ciyaara kooxda Leicester wuxuu leeyahay warninka yaan leeg kaga hormarin Chelsea aad buu doonaysa Bill Chilwell marka suuqa loo furo ninka bay rajinay soo qaataan dhanka Rakitic waxa uu sheegay inaanu doonin inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona bisha January kooxda badan baaradinay laakiin wuxuu leeyahay sanadka cusub bay noqon doonta hadaan ka tagay Barca sanadka dambe markii xilciiradku markuu dhamaado bay noqon doonta uu leeyahay laakiin hadda ma ka tagay uu leeyahay bisha soo aadan ee January عياري هيبان ومانتي تاكو قوغيني ناس حابي نبت قليو